dowladda afrika diyaarada aan duuliya lahayn baabuurta gaashaaman iyo hub si ay ugula dagaalamaan kooxaha mintidiinta ah sidaas oo ay tahay xidhiirka militariga ee turkigu u leelayay afrika ayaa weli koraya sanadkii 2022kii wadarta qiimaha agabka difaaca ee turkigu u dhoofiyey afrika ayaa gaadhay 300 milyan qayb ka mid a sharaxaadda saamigaasi yar ee iibinta militariga ee dowladda afrika waynay jiraan ciyaartoy si fiican u dhisan gobolka saaxil faransiisku waxaa muddo dheer uu ku taageeri jiray xulfadiisa ee maxalliga ah hub iyo qalab militari dowladaha cusub ee kasoo horjeeda faransiiska waxay beddeli karaan dheelitirkaasi waxaana turkiga ay u soo bandhigayaan fursado oo muhiima balse turkigu miyuu leeyahay kaabayaasha loo baahan yahay si uu si buuxda uga faa'iidaysto sheegashada cadaawadda u dhexaysa faransiiska iyo turkiga ilo ka tirsan dowladda turkiga oo si weyn u yaqaana gobolka afrika ayaa u sheegay wargeyska middlest eye in faransiiska iyo turkiga ay weli xulufan yihiin gaashaanbuurta neeto iyadoo labadaba ay ballan qaadeen inay taageerayaan isla kooxo isla markaasna ay caawinayaan isla dowlado waxaana tusaale inoogu filan niger oo turkigu ku taageeray dowladdii niger ee la riday diyaarado hubaysani waxaa kale oo ay la seexatay heshiisyo sanadkii 2020kii oo ogolaanaya shirkadaha turkiga in baadhitaan ay ku sameeyaan macdanta dahabka dalka turkiga waxaa sidoo kale 5 milyan ay ugu daqday ciidamada isku dhafka ah ee G5 ee gobolka saaxil 2018kii koor afgembiyada militari si loo taageero dadaalka ka dhankaa kooxaha xagjirka ah ururadaasi militariga oo ka koobnaa wadamada burkina faso chad mali muritaniya iyo niger kuwaas oo afar ka mid a ay ka dhaceen afgembiyo militari sannadii ugu dambeeyey haddii turkigu uu lahaan lahaa mowquf ka soo horjeeda faransiiska gobolka saaxil waxaad arki lahayd olole warbaahineed oo ka dhana faransiiska oo lagu beegsanayo dembiyadiisii xilligii gumaysiga falaqayaasha ayaa sidoo kale sheegay in xitaa dhiirigelinta koowaad ee liibiya turkigu uu ka helay inuu ka hortegayo ruushka oo aan ahayn faransiiska turkiga waxa uu ahaa kii ka badbaadiyey dowladda liibiya in gacanta ay u gasho ruushka 2020kii turkigu waxaa door muhiima uu ka ciyaari doonaa xubin neeta ah gobolka saaxil sidoo kale laakiin xitaa haddii ankara ay leedahay damac ballaadhan oo afrika ah taas oo keeni karta inay iska hor imaadaan xulufadeeda faransiiska waqti xaadirkani ugu yaraantii waxay leedahay agabka laga maarmaanka u ahaa aqoonta deegaanka iyo iibinta hubka maxamed ooskan oo ah brofesor wax ka dhiga jaamacadda difaaca qaranka ee istanbul ayaa xusay in dhoofinta difaaca turkiga ee gobolka saaxil xitaa haddii ay ka hooseyso faransiiska ay noqon karto mid qiimo u leh la dagaalanka kooxaha mintidiinta ee gobolka waqtigani xaadirka turkigu wuxuu qaadanayaa siyaasad sugan ugu horrayntii wuxuu ilaalinayaa joogitaankiisa isagoo adeegsanaya khibraddiisa ganacsi gaar ahaan qaybta dhismaha oo ay si weyn u ilduuftay faransiisko gobolka saaxil ankara waxay qaadatay hab cabiran si ay u ballaadhiso raadkeeda iyadoo diiradda saaraysa xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ganacsiga iyadoo gobolka saaxil uu turkiga u soo bandhigayo fursado dhaqaale oo muhiima fahamka tixgelinta diblomaasiyadda ayaa muhiim u ah go'aaminta haddii ankara ay ku guulaysato saameynteeda gobolka saaxil iyo sidoo kale ilaalinta xeerarka neeto